مدحونها سومالي لان مو صبيح عبدي ايامان تقصرق مدحتويتها وحاوكو قابلي وفتح الدبان اهو كسو ده دالك انجريس كواس او سوق ري مقالد هرقيسا وفتقن حلدبان اهو كسو ده بارلمان كدالك انجريس او هو كبين يو حلدبان جيفين ويليامسون او دوان كلهو ده سوهور اغي دو ده قدية ده مدحبانان ده سومالي لان هيا كلان كودان وها ميد آن وربهن تلوه قلينا waxaa war saxaafadeed madaxtooyada ka soo saartay lagu sheegay inuu ku soo dhaamay isfaham war saxaafadeedkan oo noqol ka mid ah soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka CBA waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu ka mahadnaqay xildhibaanada doodii xaqiiqda ku fadhiday ee ay baarlamaanka Ingiriiska dhawaan horgeeyeen qadiyada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland doodii cadcada ee ay badka keenan iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ee hore ugu dhaxeeyay labada dal isaga oo soo dhaweeyay booqashada rasmiga ah ee ay ku yimaadeen jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee caalamka inay ku daydaan baarlamaanka Ingiriiska oo ku dhiiraday inay horkeenaan golayaashooda dooda la xidhiidha qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland maadaama waqtigan uu yahay kii ay Soomaaliland iyo shacabigeedu sugayeen xaqii ay beesha caalamka ku lahaayeen ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu dowladda UK ugu baaqay in ay ballaariso xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay caasimadda Soomaaliland Hargeysa si uu u bixin karo adeegyo bulsho oo dhameystiran dhinaciisa madaxweynaha Soomaaliland waxa ku helinayay kulankaasi madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seeliici wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Keed Maxamuud iyo safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska Ambassador Cabdi Cabdulaahi Diiriye halka waftiga uu hoggaaminayo xildhibaan Gavin Williamson ay xubna ka ahaayeen xildhibaan Lord Stewart Pollock iyo xildhibaan Elan